waxaan idinku salaamaa salaantii dhaqanka aan leenoo aabbahay digili mirif la lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryidaana ehergalaana abtiyow, adeer, walaalkay, awowayaashay, waa idin salaam kulligiin. Waxaan salaan gaar u celinayaa odayaasha digili mirifle malaaqyadooda oo mataqaanaa meeshaan isugu yimid bay dhowo fadhiyo iyo kuwa bannaanka jooga. Salaan aan u celinayaa iga raalli ahaada. Waa ximaasa ay hayso, xiisa ay ahaa iga raali hadalka daan gafgafo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda meesha isugu imaatay, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, nimanka ganacsatada, madaxda gobolka, kulligiin waa idin salaamay. War ma badinaayo warka waxaa dhammeeyey odayaasha dhaqanka digil iyo mirifle oo goobtan fadhiya dhammeeyey. Hal shay aan rabaa inaan u caddeeyo adduunyada iyo dowladda iyo inta dowladaha adduunka international community-ga, digil iyo mirifle waa midaysan yahay, ma kala qaybsanno. Waxaan soo marnay Nairobi, xamaraan imid, mugdi-mugdiyaa ku jiro, waa kala qaybsan. Waxaan idin caddaynayaa dhammaantiina digil iyo mirifle ma kala qaybsamo. Odayaashii go'aanka ka go'day waatanaa dowladdii intay fadhidaa maanta, dowladdii go'aanka ka go'aysa intay fadhida odayaashaan waayo, dowlad kale ma jirto. Soomaaliya haddaysan digil iyo mirifle isku duubsan ma jirays, anaa idiin sheegaayo. Xaqeedana ma la duudin karo. Waxa xamar joogo oo dagaalamaayo oo maanta ka haya gaarka waa digil iyo mirifle wiirkiisa waaye. Waa digil iyo mirifle waxa qorigahay oo difaacay. Hadday ka soo baxaan dowladda way duntay. Xasan Sheekh waxaan u sheegaa waa qaldantay. Waxaan ka xumahay oo caddaan idiin sheegaa, digil iyo mirifle odayaashiisa go'aanay gaareen, way shireen, weli lagama sheegin national TV-ga. Ma aragteen? Ma maqasheen? Maya dowladnimo miyaa taas? Soomaali maana misqoolka Soomaali annakaa ah, annakaa hadda soo dejin jirnay, awowayaasheen hadda soo dejin jiray, waddankan keenay, dhaqanaan u leenahay, usluubaan leenahay. Kan yar oo hadda koray, kan bannaanka ku dhashay, kan inta ku dhashay, kan Hargeysa ku dhashay, dhaqankii nalagu koriyo ma ka bedelin. Isku midaana dhaqankaa nagu korisan waan haynaa weli. Waa idin mahadcelinayaa. Halkaasaan sheegaa waxaan la hadlaa qurba joogta, sidoo Jawaari halkan ka sheegay, isku dirdirid taleefon email waa dhammaaday. Intaan idinka sugaa iyo dhaqaalo, intaan idinka sugaa iyo dhaqaalo, haddaad iisoo xilsaarateen waana maasantihiin. Maamulkan waa dhisma. Waxaan kaloo ka codsanaa qolooyinka nala dego, sharafta iyo heybadda aad leedihiin ay odayaasha idinku sheegeen, ay idinku yeereen, waxaan u malaynaa laba bilood ay idin yeerayaan. Imaada kooti imba kooneed gobol maamul goboleedka waa dhisan yahay. Aad aad u mahadsantihiin.